aadna ugu faraxsan tahay intaa warkan loo qabto. Dhalinyaradan isugu jira wiilal iyo gabdho ku hawlan arrimaha aada iyo aada muhiimka u ah. Wax waliba saad ogtihiin, caalamka wuxuu isu bedelay, information ayuu isu bedelay, noloshii waxay ku soo ururtay war iyo wax la cuno. Marka anigoo aan ku dheeraanayn muhiimadda ay leedahay, saad ogtihiin wasaaradda maaliyadda waxay leedahay website ballaaran oo ah muraayaddii waddanka laga soo gelayay. Qof kasta oo raba Soomaaliya inuu ama warkeeda ogaado ama xog ka helo wuxuu soo galaa websiteka wasaaradda maaliyadda. Sidaa awadeed waxaa loo baahan yahay in wax lagu diyaarinayo websitekaasi ay yihiin wax aad iyo aad muhiimu ah, xaqiiqada ka turjumaya, isla markaana informationkii ama warkii loo baahnaa. Waad ogtihiin oo xoga badan baa iska wareega oo aan macno lahayn, oo qiyamka maaragtay dowladnimada iyo qofka qofnimadiisaba wuxu dhimaa. Saxaafaddu waxay ku qotantaa ethics. Haddii qofka laga waayo dhaqankii isagoo xaqiiqada tabinaya, haddana laga waayo dhaqankii waa arrin aan wanaagsanayn. Inta badanna laynagu cambaareeyo keentana in xadgudub ka yimaado mararka qaarkood, oo iyadoo laga duulayo inaan warar xaqiiqo ahayn ama meediyaha lagu sii daayo ama si kale ha loo sheega. Marka anigoon ku dheeraanay, waxaan idiin mahadcelinayaa kasoo qaybgalkan iyo inaad dadaalkan aad soo bixiseen. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa, ugu mahadcelinayaa khubaradan inaad siinaysa maaragtay tababarka. Wasaaraduna aada bay idiin soo dhoweynaysaa. Waxaana idinkala shaqaynaynaa wax alla wixii dadaal ah ee aan ku bixinayno sidii aan u wanaajin lahayn muuqaalkeenna, innagoo ku salaynaynaa xaqiiqada. Waxaan idinkula dardaarmayaa in xogta la gelinayo websiteka wasaaraddu ay noqoto xog laysla og yahay, xaqiiqda ku salaysan, isla markaana ka turjumaysa hadafkii iyo mishinkii wasaaradda ee loo aasaasay websiteka isaga. Tababarku waa wax qofka u siyaadiya, wax ka maqanna u siyaadiya wixii uu soo bartay ee markaa uu lowsan yahayna xusuusiya. Marka anoo waqti idinku dheeraynayn inaad waqti u soo hurteen, ayaad arrintan diyaar u tihiin. Aad baan idinku hambalyeynaya.